war saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaalilan ayaa lagu sheegay in kalfadhigii toddobaad ee golaha wasiirada Soomaalilan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuna weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Seylici lagaga dooday miisaaniyad sanadeedka 2018-ka oo uu golaha horgeeyay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Wasiirka maaliyadda oo sharaxad golaha ka siiyay miisaaniyadda ayaa sheegay in ay ku saleeyeen qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Waxaa kale oo war saxaafadeedka lagu sheegay in goluhu dood iyo falaqayn dheer ka yeesheen meelaha odaraska miisaaniyad sanadeedka awoodda saarayso, iyadoo goluhu u ballamay in kalfadhiga dambe lagu ansixiyo miisaaniyadda. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiirada xogwaran ka siiyey safarkii uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in xidhiidh wacani ka dhexeeya labada dal. Waxaa kale oo madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay safarkiisa mid indhaha caalamka ku soo jeediyay Jamhuuriyadda Soomaaliland, taabagelyayna horumar siyaasadeed iyo saaxiibo ganacsi oo hor leh. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli sii isticmaalaysa miisaaniyad sanadeedka xukuumaddii hore ee madaxweyne Siiraanyo, maadaama wasaaradda maaliyadda Soomaaliland aanay weli horgeynin odoraska miisaaniyadda 2018-ka golaha wakiilada Soomaaliland